mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoona ku eedeeyay inuusan cadaalad ka ahayn arrimaha ka jira gobolka Hiiraan sida warkan uu ku faahfaahinayo Cismaan Aadan Carays oo jooga Beledweyn. Waxaa is soo taraya kalsooni kala laabashada qaar ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan maanta kulan ay ku yeesheen hotel galbeed ee magaalada Beledweyne waxayna aad u dhaliileen siyaasadda wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay ku tilmaameen inuu markaasi iska horkeenayo beelaha dega gobolka Hiiraan waa kuwani qaar ka tirsan beelaha dega gobolka Hiiraan oo fikradooda ka hadlaya. Anigoo ah nabadoon iidow dhagaweyne, maanta meeshan waxay iskugu yimid kuna shirsan beesha bahweynta Gaaljecel. Asbaabaha beesha iskugu keentay waa qayli ka soo yeertay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha uma haysanin inuu yahay nin maaragtay bulshada dhibkeeda ka shaqeeya, laakiin waxay inoo caddaatay markaan aragnay sababo badan oo asiga uu soo sameeyey oo isbuhinayo wareegta nin uu ku soo magacaabay xafiiska ninkuu soo magacaabay oo fadhiyo nin kale ka dulkeenaya. Markaan aragnay waxaan istusnay inuu beesha dhexdeeda dib ku hurinaa ama ummadda reer Hiiraanba uu wax u dhimaayo. Ayo niman aan Hiiraan u dhalanay leh aanse ka naxayn Hiiraan, waxaa cadood ogtihiin oo reer Hiiraan ay ogyihiin guddoomiyaha arrimaha gudaha markuu yimid gobolkan Hiiraan shaar dowladeed ku yimid, markuu gobolka ka tegay oo mudug tagayna shaar qabiil u qaata. Ninka saas ku shaqaynaya nin matali kara Soomaaliya ma aha. Waxaan leenahay dowladda ku meelgaa dowladda federaalka, ninkaas haddii aan nahay reer Hiiraan kalsoonida waa kala noqonnay. Waxaan dowladda leenahay xilka u haya dowladda uma matali kara Soomaaliya nin Soomaaliya ma xilka ha laga qaado, xilka ha laga qaado uma qalmo. Nin qabiila u noqday nin qabiilna qaran ma matali karo. Sidaa awgeed waxaan leenahay ninkaas dowladda uma fiirsanin markii horeba. Wuxuu ku yimid urur, ururkii ku yimid haddii uu wax u ahaanayo anaga haddii kuma darin, laakiin nin Soomaaliya wax u ahaanayo maaha. Gobolkanan lagu arki karo mana imaan karo, laakiin wixii qaladka qaadan mahayn mana u dul qaadanayni. Annagu waxaan leenahay nin jagadu ku fadhiyo ninkalaasoo dul magacaaba waxay ahayd shaqadii Sheekh Shariif, waa laga gudbay madaxweynaha, waa noo yimid waxuu noo sheegay tira cadadan oo yar oo waxtar. Maalintii wasiirku waa noo yimid, amarda ka hor noo yimid, waxba nooma qaban, waxay u sheegeen waxba kama qabanin. Gobolka dhibaatooyin fara badan ka jiray, dhibaatooyinkii cawsida loo sheegay waxba kama qabanin. Madaxweynaha maanta uu gobolka Hiiraan yimid wuxuu noo sheegay in waddankan mataqaanaa ay waxaan la wadan wax laga bedeli doono, si wanaagsan u shaqayn doonto sidii waxa uu soo magacaabay. Laakiin waxa ka daba timid shaqadii oo ka horreysay, shaqadan ka horreysay ayaa noocan ugu qabatay khilaafa ka dhacay gobolkan Hiiraan. Dadka degan dad iskhilaafsan maaha, waa dad nabad iyo wanaag iyo dowladnimo rabo waay. Laakiin dowladda xilli haddii oo tafaruq oo iyo dad ay ka dhex wadaan, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Dadkaas soo magacaabay oo dab annaga shaqo kuma lihin, raggii hore oo soo magacaa wixii ka dambeeya wax loo dhihayna hadana rabnaa oo loo tashtay oo gobol iyo heer muxuu ahaa madaxtooye waxba loo shiro. Laakiin qofkii raba oo cawada hadii la yiraahday heer waa kuu qoran leeyahay, anaga naafici mayso. Tari yar iyo tayaan rabnaa waddanka wax looga qabto. Annaga wax dhaqaale la soo gaarsiiyey, dhulaa la dhisay, ciidana la qoray, wax walbaa la qabtay, dowladda weli waxba nagama soo gaarin. Ayni marka dhib leenu abuurto sidii Sheekh Shariif asaasagoo lagu sameeyey, annaga wasiirkan wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegayay wasiir nooma aha. Hadduu wasiir yahay wasiir Soomaaliyeed laga rabo moogi wasiir qabla inaan kasugu mayn. Meeshaan Badirley maaha, Badweyne la yiraahdo. Annaga joojiyo dhibkii iyo dhibaatada ugu wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Beelaha dega gobolka Hiiraan ay cabasho ceenkan oo kale ay u soo jeediyaan dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ay ahayd kulan ay ku yeesheen hotel Xasan Dhiif oo diyaali waxa garad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay si weyn u dhaliileen wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Carays. TV-ga caalamiga Somali Channel Beledweyne.